waxaan iska wareysanay iyo hawlihii aanu iska wareysanay oo noo sheegay wuxuu weydiiyay waxaanu u gudbidnaa golaweynaha guddida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa maanta kulan la yeelatay wasiirka wasaaradda arimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed kulankaasi oo warbaahintu dibad joog ka ahayd isla markaasina qaatay saacado badan ayaa markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta ugu warbixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland Dayib Xasan Axmed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed waa halkan waxaan joognaa maanta anigii xubno kale wasaaradda ka mid ah golaha guurtida maxaan ku dhahday isoo marti qaaday sida la socotaan golaha guurtiga xeerka iyo distoorka Soomaaliland wuxuu siinayaa inay yihiin golo u xilsaaran arrimaha nabadgelyada wasaaradda arrimaha guduhuna waajibaadka ugu weyni waxa weeye waa nabadgelyada gudaha ee qaranka golahan waxaanu ka wada shaqaynaa arrimaha nabadgelyada waxaan la kulmay saaka guddiga joogtada ah waxaanu ka sheekaysanay waan wax iska weydiinay xaaladaha nabadgelyaduna meelo fara badan tafaasiil kama laha waa mas-uuliyiintii golahan u xilsaaray arrinta nabadgelyada si fiican baan isula fahamnay si fiican baan wax isaga weydiinay annaguna wixii warbixin aanu ka haynay ee iyaga sameeyey waan uga warbixiyey halkan maanta waxaan ugu yeernay wasiirka arrimaha gudaha iyo ciidankiisii staafkiisii waxaanu ka wareysanay shaqadii qaranka uu hayay si aanu annaguna shaqadan qaranka u haynay aanu wixii waajiba ka gudanno wuu noo waramay maadaama aanu nahay golihii guurtida oo uu qaabilsan nabadgelyada iyo hawlihii qaranka u haya baan wasiirka ka wareysanay si wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa uu noogu waramay waxaanu iska wareysanay iyo hawlihii aanu iska wareysanay uu noo sheegay wuxuu weydiiyey waxaanu u gudbidnaa golaweynaha waa maxamed axmed cabdilaahi maxamed xudayfi wararka laanta afka soomaaliga telefishinka CBA.